wareysigan kaarka goobtiisa shaqada uu saaka ku siinayay telefishinka somali cable injineer maxamed faarax oo ka mid ah injineerada aqoonta durugsan uu leh cilmiga dhanka biyogelinta xilligan ay suduwaha shirkadda gacanta ku haysa ilaalinta tayada mashruuca biyobalarinta caasimada dargeysa ss si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyada isbeddel ee saameyn ku yeelan kara habsami socodka mashruuca biyobalarinta caasimada dargeysa oo sannado badan shacbiga caasimada ku dhaqanay naaguley ilmi dhadhalkiisa oo marka laga imaado dhismayaasha iyo sidoo kale dhigidda baababka ee waqti dheer dhismahoodu socday dhanka kale muhiimta ilaalintooda ceelasha iyo sidoo kale goobaha biyuhu ka imanayaan ee loo qorsheeyey ay waxa u dhankiisa si aada u soo dhoweeyey go'aankii dhawaan xukuumadda ka soo baxay ku aadanaa joojinta ceelasha laga qodo deegaanka degmada daresalaam wajahada dhanka waqooyi ka dhacda hargeysa ahna goobta ay biyuhu ka imanayaan runtii haddii aan la joojinin ceelasha oon deg deg loo joojin waxay noqonaysaa in muddo dheer amase muddo gaabanba biyaba la waayo waxay la mid tahay matalanba qofka shaqsiga bank account hadduu ku leeyahay banka halkaa yar lacag yar dhigto lacagta maalin walba $500 kala soo baxaanba wax la mid ah waxbana aan u geynin waxa weeyaan lacagtaasi de maalinba ka dhammaanaysaa marka biyahan dhulka degmada daresalaam aynu ku haynaa kufayrkeeda oo dhab waxa weeyaan ina maxaa hadayeen la ilaaliyo oo waa la mid weeyaan biyahaas waxay noqonayaan haddaan la ilaalin sidaa bankoo kale da dhammaanayaan marka arrintaasina waa arrin u baahan in la tixgeliyo qawaaniinta ay soo saartay dowladu milyan iyo badh iyo in ka badan baa ku dhaqan magaalada Hargeysa biyahaasina iyaga u yimaadaan eeg marka hadda waxa weeyaan haddii milyankaasi biyo waayaan hadhowta meel la tagaya ma jirto marka runtii waxaan aada u jecelahay inaan sheego eriyada Daresalaam arrimo farabadan baa ka socda marka biyahaasi haddii ceelashu farabataan waxa dhacaysa ma ogtahay inay biyihii dhulka ka imanaya ay yaraadaan marka biyahaasi yaraadaanna waxaa imanaysaa in biyihii cirkay nooga imanayay laftoodii ay nagu fildaan waayaan waayo sidii loo soo bixinayay biyaha dhulka waa adkaanaysaa haddii meel walba laga qoto ceel marka dhowr meelood oo kalena waxaa ka socdaa si loo badbaadiyo biyo Hargeysa eriyada la yidhaaha biji waxaa ka socda biyo xidhniinta in la hagaajiyo dhulka eriyadaasi si ay biyuhu hagaag ugu yimaadaan magaalada de marka haddii aanu dhinacna ka dhisno inu dhahno biyi baanu adkaynaynaa dhinacna ka qodno inu dhahno ceelal baanu qodinaa isma laha marka min fadlag ha la tixgeliyo qawaaniinta ka soo baxday sharciyada ka soo baxay waqtigeedii baa la joogaa maanta waxaynu gaadhnay waqtigii sharciyada dowladdu ay soconayeen marka in la xayiro ceelalka degmada Daresalaam waa lagama maarmaan marka min fadlag ha laga digtoonaado ha lana raaco sharcigaas waxaan intaa ku darayaa dad fara badan baa jira oo imika degmada Daresalaam ka qota ceelal taana waxa wanaagsan dowladdu inay dadkii dee lahaa maxaa iday ceelashaasi ay si wanaagsan ula xaajooto oo eegto dee bal sidii ay wax ula qaban lahayd ambase ceelashaasi la isku dayi lahaa dee inaynu ka faa'iidaysano iyo sidii iyaga laftooda dee maaragtay wax loola qaban lahaa injineerka xilligan ku sugnaa halkan waa goobta laga binaynayay barkada kaydka biyaha ee degmada Gacalibaa oo dhismaheedu si xawliya uga socdo goobtan ay wax u dhanka kale faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda beebabka goobaha dhigaan iyo halkay gaadhsiisayeen arrintii magaalada Hargeysa waxa weeyaan barkadii maxaa ahday xaafadda Gacanlibaax oo maanta sidaad arkaysaan shaqadeedii ay xaami u socoto aanu rajaynaynaa inay dhaqso inay u dhammaato haddii la yidhaaho marka barkadani waxay ka mas-uul tahay oo ay waraabin doonto haddii la yidhaaho xaafadda Gacanlibaax oo dhan pipeskii loogu talagalay inay qaadaan qaybinta biyahana ilaa iyo waxay soo dhignay oo gaadhay xaafadda la yidhaaho Hodon Hills oo dhinaca bari naga xigta oo runtii lasoo dhammaystiray waxaa ku xiga oo aanu soo dhammaystirnay oo kale xaafadda Shakhnuur la yidhaaho kilka oo iyagana aanu dhammaystirnay pipekii weynaa ee lagu talagalay inuu maxay ahayday keeno qaybinta biyaha halkani ee ka soo bilaabmayay Chinese Reservoir-ka ee halkan imanayayna isaguna uu socdaa kambadhiga weyn ee Lakeport 5 la yidhaahay Jarmalka ayaa iyaga wada si wanaagsanna way u soo wadaan markaynu ku noqonno barkadii weyneed ee biyuhu imanayayna Chinese Reservoir-ka loo yaqaanay iyaduna imika almost 30% way dhammaatay
بيسكي والله سمينيا ووين تيجوا وحويان شن كلهم كيوبيك متر أو لدو أي قارس أمريكا أدبه وين توا ماسف ويان أمريكا وحي يضاين لدقي reinforcement كي يفهم كي بس هذا يدنا إن شاء الله دواني لبلابو قدر كي أيه نورتشين إن هدي الله يراه وحكلو صعدة بركدي كيتكا حافظين أحمدين أحمد لقح أو لو تلاقي لي يدنا حافظ تاسين محي هذين أي بلامتو لوكي ان لوكي يو حنا وانا لمينا يدو مركاسي وراك سبو سعطاي مكوبا لبلابي يدو حصولا قدنيكي يو كوباكشكي بايب كي تغاية كتغاية جانيس رصفواغا كو سعودي ان بركدها اي يبي محمد هايبي يا احمد لغا يو ناوي بلامين اما كواحي بريان يعني الله وكاية ريرتي كيلومتر لكن يو نا محايا هيدي وي سعودان ان شاء الله وحنا رجيننا إن محايدة يشغل سلا وصوته حانونك كوفيد 19 يسود وكالنجر محمد فارع ورئيسي جنسوك صدري إنو سامينكو يشي ينكلا كوفيد 19 وجرا لكن أنا شغل يسوي نكسب وصوته وحانا نو تحرع ناي وانو قادرنا قايل لانسكي أي وزارة عافيماتكو بحيسي هايد كالفوغادة محايدة قلب كي لغو شغينا يي أفكا لغو حلنا يي قعمها لغو حلنا يي قاتا مركا نيوالو شغالو هالكن شوغا سلاسو كو شغينا يي أدو وحاويان كونتراكتر اسكو وحايا سان انستركشن سينا يلاليان عافيمات كا يو هايجين كبحايدة شغالات كشغينا يي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيكا سواني كيبل أرقيسا